عليكم السلام دمان تجو دوال sodowayaashana ma jirtee iska soo dhawaada bal codkayga maad maqashaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaanta waad salaamayaa codkayga ma maqashaan horta war ma jiro war la'aan baa jirta soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin dadku dhagtiisa awada taagayaan maxaa war soo kordhay maxaa war soo kordhay war ma jiro wax war oo soo kordhaya waayo deegaankii internetku waa laga gooyey lightki waa laga gooyey telefoonkii waa laga gooyey xataa telefoonkii ugu dambeeyey lagu hadlayay waa laga jaray qof aad wici karta ma jiro dhammaantood lightkaa loo dansaday bilaa koronto bilaa internet wax kasta waa laga jaray ciidamaa la dul dejistay oo diyaarada lagu dejiyey maxaan ku dhahay sweerkaa laga hayaa dhammaantoodaba gebigoodaba meel baa lagu xiraystay waxaan ka codsanaynaa soomaalida kale inay dadkaa ka wardoonaan dadka kale soomaalida deriskoodii inay dadkaa ka wardoonaan dadkaasi meel madow baa lagu soo xidhay waa dadkaas maanta leyrkaa loo dansaday korontadii buu ka goostay abiye axmed wuxuu ku sameeyey internetkii uu ka goostay telefoon xitaa kama wici kartid haddaad deegaankoo dhan magaalo kasta mid u wacdo qof telefoonkaa qabanayaa ma jiro layr la-aan wax kasta waa laga jaray isweer baa laga qabsaday ciidamaa lagu dul dejiyey intii diyaarada lagu soo guray ayaa ciidamo oromo uuna oromo miidhan ayaa lasoo dejiyey waxaan rajaynayaa inay soomaalida kale ay dadkaa ka wardooni doonaan soomaalida deriskii waxaan ka codsanaynaa inay dadkaa ka wardoonaan waxay ku dambeeyaan iyo waxay mutaysanayaan caawa iyo ilaa beri waayo war lagama heli karo deegaankii wax war ahoo laga heli karaa ma jiro because telefoon ma dhacayo internet ay wax soo geliyaan ma lahan layr xitaa ma jiro fadlan soomaalida kale deegaanka
درس كليها كوردون تدك على الصبح يكون سجين إنك استوى إذا المال كست تدك قصلا يبحث قصلا يطلع ما أرانا تلو بيش بيجت ومت الصوماليات تدك على سواس تد الصوماليات تيجان كوا الصومالي وحلو جد لي تدك أمان تلو دبعتين يا وحويان سيبات دنيهنا وواحد لكرتان سيبات دنيهنا aad wax diiday baseed oran kartaan 5% baan diidnay bay dhahayn aan shidaalka seebad uga hadli kartaan seebad wax u diidi kartaan ayaa lagu dilayaa oo lagu xasuuqayaa dadka oo saas lagu galaya maanta aan dad baa wali hebel baa sidan sameeyay hebel baa sidan sameeyay war hebel maxay naga galay hebel hebel waa shakhsi maanta ay dadka geeska qabo shakhsi way dhaaftay hebel baa wax sameeyay hebel baa wax sameeyay maanta way dhaaftay deegaankii wuxuu ku jiraa dadkii shacabka ahaa iyo ciidankan haysanayba kor baa laga sii wada haystaa ciidanku inuu la dagaalamo waa laga yaabaa laakiin shacabkii la isku dul dagaalay eber diyaarada xitaa haddii lagu rusheenayo qofka ka warheeli karaa ma jirto waayo wax ay iska soo duubi karaan iyo internet midna ma haystaan murugaan ugu dishay waxaan rajaynayaa oo aan soomaalida kale ka codsanaynaa inay dadkaas ka wardoonaan biidnillaahi kariim soomaalida kale deegaanka u dhalatay ee caalamka kale joogta ee internet haysata ee adduunkan caadiga ah joogteen Itoobiya ka baxsanna waxaan ka codsanaynaa inay dadka u hadlaan oo dadka afkoodii noqdaan insha Allah dadka afkoodii noqda please and please wariye amiin ma ku soo qabtaa bal hadduu ku soo qabsoomay ممالك البلد مانتا عاوة عاوة بحا لغا يابا إنو نبهر ويابا ولي لدتك تشكتيغا لغا حفور خب هلو السلام عليكم أمين وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أم هلوي وعليكم السلام يا ورا لسور دبو وعليكم السلام ورا لسور دبو waxa weeyaan deegaankeeni wax warala hadad wax warala laga mahayo laydhki waa laga gooyay internetku waa laga gooyay telefoonku waa laga gooyay meel madow qol madow baa lagu soo xidhay ciidamo badan ayaa la kor keensaday marka si kasto ay wax u dhacayaan wax war laga ma heli karo waan gartay horta hibo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bulshada ina daawanaysaba guud ahaan waan ka qaamay waxa weeyaan dalkeena muddo badan bay dhibaatadu ka socotay haddana tan waxaan anagu fikir ahaan aan qabaa xaaladda un baa cusub laakiin si guud dhibka iyo maxay ahayd xaaladdan ama dhibaatadu ma cusba laakiin qorshahan weerarka ah ay dowladda Ethiopia ay saaka soo qaaday ama xalay ay soo qaaday ama ay hadda ay wado ayaa cusub ee si guud marka la fiiriyo waxa weeyaan dadkeenu waxaad moodaa inay hadda uun ay ku baraarugeen ama hadda uun ay tani ugu horeyso siyaabaha ay uga hadlayaan ama sida ay uga falcelinayaan dhalinyaradeena qurbaha joogtaa markaad fiiriso waxa weeyaan muddo hadda 28-kii sane hadda u dambeysay dadkeenu waxay ku jireen dhibaatadaas rafaadkaas wareegwaaregtaas ka dhaca kadagaas ciidan dulkeenka xaqiraada go'doominta cunaqabateynta xirayga iyo la yacni suuqa dhexdiisa lagu tooganayay maanta dhalinyaro badan ama gaariha lala rogo ama suuqaha lagu toogto
ama siyaabo kala gedisan ha loo waxyeelay. Yacni dhibkan ma aha mid cusub, waa mid aan inala soo factirsaday oo awiyadeen iyo aabayaasheenba ay kusoo jireen, inaguna aynu kusoo ku dhalanay oo kusoo barbaarnay. Waxaad moodaa marka dhalinyaradeenu ay ka falcelinayaan dadkeenu asalba, guud ahaan dadka Soomaalidu, waxa maalinkaas cusub bay inta badan way buunbuunayaan ama siyaabo kala gedisan ama si qiira ay uga hadlaan ama siyaabo badan bay uga falceliyaan. Laakiin waxa markaas taagan baad moodaa inay dadku aad uga hadlaan. Iga raali how, ruux baan albaabka furayaa. Marka waxaad moodaa dhalinyaradeenu inay maanta cusub tahay baad moodaa xaalku. Laakiin dhibkan horta way nagu socday, laakiin waxaa cusub yani weerarkan hadda ah cusub ama kan ay Ethiopia, ciidanka Ethiopia ay soo qaadeen, si dooniba ha ahaatay. Horta aminow, marka runtii waxa weeyaan, waxaan leeyahay anigu shaqsiyan fikirkayga adoo raali ah, dhibkan iyo rafaadka iyo yani bahdilkan iyo dhibaatadani ma aha mid hadda inagu bilaabatay. Laakiin waxaan isweydiin karnaa aniga iyo adigu iyo kuwa ina daawanaya, maxaynu yani maxaynu kaga bixi karnaa dhibkan? Waan aragnaa si dooni ha ku timaado, dadkeena ha kala fikir duwanaado, qaarba yani ha aaminsanaado in cabdi lagu socdo, ha aaminsanaado maamulka cabdi in lagu socdo, ha aaminsanaado in oromo inagu soo duushay, ha aaminsanaado in dowladda Ethiopia ama gumeysiga Ethiopia uu inasoo yani damaaciyey. Fikir dooni ha aaminsanaalaakiin innaga maxaa inoo danaba isadugu fikirkeed aaminsan tahay inaa cabdi keliyata lagu socdo iyo inaa guud ahaanba deegaanka lagu socdo? Horta walaale waxa weeyaan anigu shaksiyan markaan sida aan fiiriyo ama aan xogaha aan hayo iyo sida xaalku yahay inta aan anigu la socdo, haddii aan fiiriyo, horta waxa weeyaan qaab dooni ha ku yimaade waxaa ka dhacay isbedel guud. Isbedelka guud ee Ethiopia ka dhacay waa mid magacii guud xisbigii Ethiopia xukumayay ee shaarka weynaha ama gurigii weynaha yani lagu hoos gabanayay uu joogaa waa EPRDF. Laakiin nuxurkiibaa isbedelay, waxa weeyaan waxaa isbedelay OBDO iyo waxaa isbedelay TPLF. Ma garatay? Waa in soo wada qabanaya dhammaantiin. Ninkan dulmidiinka ku qorantahay waa farxaddii caawa ugu weyneedna isagana ceebtaada iska aamus baan ku dhihi lahaa. Marka TPLF iyo waxaa isbedelay OBDO, TPLF taaqaday ka baxday, OBDO waa meesha timid oo oromo ah. Maya qofka wuxuu leeyahay codka iska hee buu yidhi, waan garan waayo wuxuu yidhi. Codku ma gaaban yahay bal weydii? Codku miyuu gaaban yahay? Asxaabay soo sheega bal codka inuu gaaban yahay. In kale amiino, horta wax kastoo isbedelay deegaanka waa la ogyahay, si kasto ama Ethiopia guud ahaan wax kastoo isbedelay waa lala haystaa. Hadda inuu dhib ku guurdeen in haystana waa la ogyahay. Sax, hiba i yaraa dhamaystay. Marka runtii waxa weeyaan waxa isbedelay yani nidaamkaas waa isbedelay. Maya waa caadi baa layidhi. Sax waxa isbedelay, wax yar waxa isbedelay yani TPLF iyo OBDO baa isbedeshay. Meeshii oromaa timaaday shaarkii yani EPRDF ee si guud Ethiopia lagu haystay ama shucuubta Ethiopia lagu haystay waa CDC. Laakiin waxa isbedelay yani nuxurkii hoose yahay, laakiin waxa isbedelay nuxurkii hoose isbedelay. Marka nuxurkaa isbedelay wuxuu wataa isbedel buu wataa qolyahan ama Abiy Axmed iyo yani la socota nidaamkii hore ee TPLF u shaqeynayay ama TPLF la shaqeysanayay ama TPLF yani ka tirsanaa waxay yani keeneen inay bedelaan. Waad aragtay ciidamadii bedeleen, sirdoonkii bedeleen, yani waxyaaba badan bedeleen. Marka cabdi maxamuud cumar wuxuu ka mid ahaa cabdi maxamuud cumar wuxuu ka mid ahaa yani TPLF to ay
ان ماشا كانتي يعني تيبي لفت اي سنه هي جوجتي يعني اي ان لا شقيسانيه دولده يعني حسبقه اي ودنك لاها marka iyagu inay nidaamkaas bedelaan oo nidaam la shaqeysta ay keenaan warta tay u socdaan weeyaan yani waa qorshaha ay wadaan weeyaan ma garatay صح marka si guud horta inay abdi bedelaan iyo nidaamka yani deegaanka ama dalka en ogaadan ka jira ama en DDSI ka jira inay bedelaan en qorshahoodu kaas weeyaan sida fikr ahaan ama muuqata en بدلك إلا بدلانا إن عبد الله بدلانا إن عبد الشخصية ديسا هي حكومة ديسا طبعا رنتي إن حل يدان وما أركان يجو سيد دوني هجو بدلا أما سمعنا هجو بدلا أما حمانها هجو بدلو إن يجو حلو ما أركان وايو إن هي بيوحان أجن هاي إن إنجا أورنا هانتي إنجا يا أو حالة طبتا أج عبد وحو يعني جيستي لباتوين أضفر بدن أو دجان كديسا إن أما حسوقها هاتو بهدلها هاتو يعني نعم كي تكري ولا شيء ليسني يا خالد ما دام ما مقر سات دام سوقر بليس ام بليس تد كان انا قاو حلينا تد كان ميل اي كهلان واحد كو اتصنا هنا دام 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 سوقر قطان ما قرت ولا مركا ان عبد النظام كا يعني دباتده هو جيستي او جد ان انغو انان يعني ان حاله سيدوني وانو وانو في العلن كره حالدان لكن qorshaha qabteen ognahay waxa weeyaan abdi inuusan dadkiisa uusan uunan u turin oo uunan dadkiisa u naxariisanin oo uu dadkiisa dhibaato weyn u geystay oo dadkiisa yacni walaale walaale oo gumaaday oo yacni oo rafaadiyay walaal amin marka waxa weeyaan taas inaga lafteenu yacni fiirinayna waxa weeyaan si guud بدلات إيو يعني إن حالة بس عبد ما أقوله إن عبد اللي بدله إيه إن اللي بد شو يعني إثيوبيان كو أما أي قالن كران لكن سجود وحويان عبد موسى أمديس أون حارسني هدي وعبد نقول لها نن أمديس يعني وحقت جماعة كي يبعتلي بهدل كأنا قوي سنين ما أنت الشعب كيف تاجله؟ أنا قريب استاجلها ما أنت. أبي أتام. وايس أبطال أنا ما قبوا فكرك. أنا أمين. أنا ما قبوا فكرك عين أنقي. أمين. أنا ما أنت أر ما قرأتي. أمينو. ولا لا ما يمقشع. ها ها وانكم مقلع ولا. walaal horta abdi waa dambiile waynu ognahay wuxuu galay dambi badan qof kasto horta afrikaan baanahay gaar ahaan waliba deegaankeenu haba ugu sii daraado oo dambiyo badan ha laga geysto cabdi waa run waynu ognahay inuu dambi geystay inagu laakiin dambiga inaga galay itoobiyana muuna ka gelin oromiyana muuna ka gelin nimanka hadda cabdi ku socda ee waanu bedelaynaa le waa abiya axmed iyo lama magarsa abiy ahmed iyo lama magarsa waxay sanadkii hore isaga ahaayeen madaxweyne iyo ku xigeen deegaanka oromiya lama sidan buu madaxweyne u ahaa abiyana ku xigeen buu ahaa xasuuqa aragti ayaa dhacayay oo ka dhacay deegaamada oromadii ku dhexnoolay ee soomaalidu ku dhexnoolayd oromada iyo xuduudadaba taad aragtay baa ka dhacday iyagaana amrayay oo amarka fulinayay ilaa hadda uu ra-iisul wasaare noqdayna way socotaa xasuuqii lagu hayay qoomiyadda soomaalida oo lagu kan ugaarsanayay miyaanan haddii qof dambiila la qabanayo inay iyagu iska bilaabaan hadduu xaq jira miyaanahayn ma aha un inaynu u sacabtuno oon keenna un aragno war dadku waa wada dambiila iyagana dembi kumuuna galin innaga ayuu dembi naga galay annagaana la xisaabtamayna iyagu lama xisaabtami karaan iyagu dana ka weyn bay leeyihin cabdi hadduu ku dulmayna dan kama le hadduu ku fiicnaayena dan kama le marka ma aha aminow inaan idhaahno saasuu sameeyey war cabdi geesta qaba cabdi way dhaaftay hadda arrinku cabdi way dhaaftay walaalo deegaankii weeyaan baa caawa la haystaa xukun milatari lagu haystaa wuu dhici jiray dhib waa runtaa 30 sano iyo 28 sano iyo 29 sano ayuu dhib kusoo socday laakiin dhibku maalinba maalinka ka dambaysa wuu soo kordhayaa cabdi mu uuna wuxuu dhashay inagio sidan laynoo dhibaateeyo maxaan ku dhahdaa isagu inagumuuna bilaa itoobiya inoomuuna dhiibin dhibka uu cabdi inoo geystayna gumaysigaa keena ma aha inaynu cabdi iyo ragga u shaqeeyo eedayno
iyo kuwa Itoobiya u shaqeeya, waayo xanuunka ka weyn ee gumaysiga horta waxaan oo dhan keenay. Ma inaynu inta laftirkeena waxaad moodaa inaad laysku keen foorariyey, war maaha kuwani waa idinka yidhaahdaa 24 saac wuxuu ka mid yahay dadka la xoreynayo. Haddii uu dadka la xoreynaya ka mid yahay, mayna ahayn ina aabad ka weynaataan oo tooshka meel ka sarreysa ku qabataan oo culayska dadka isagaba soo saaraya ee kuu soo adeegsanaya in tooshka lagu qabto miyna ka wanaagsanayn walaalle? صح هبي واد ما هتسنتهاي ان واحد ويان هرتا ان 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 مد يعني ان مد اسلف هنو ان كستوين ان هرتا اين اهين ان ان اغو حالات نوع عاسا كهالينا ان ان لبد انو يعني ان دون نوع ايهد ان ان وحي سوشي اغنى بسا ان واحد ويان ان هبي هرتا يعني عاوة ان هلالا لا دو حكم دا ان يعني عاوة الله هيستد ديغان نعم ان خدتها فعلا ماذا ويل كاس وحن دوني إن تشانس كي قابلنا أو عن دك كنا تشانس كسينا سي عن قفل بوصو قبلنا بس كي نوي مرغو واي قفل با تيغان كي بو كم مرغونا يا إن إنا أي نو قفل انقاينا أي نو حوغا بل إسوا وضع عطسادا إنا نشير قرايا سي أي إنو قفافتو إن شاء الله قفك عن سوا قبلنا يانا رق يدو مربا إن هسودا وادا دك كنا وانو قابلنا إنا سي أي دادو دا دك كأو دا قادة إن شاء الله isoo qaba isoo qor walaal qofkii diyaar u ahaa deegaanka. Waliba dadka haddii ay telefoon u dhaceen insha Allah Cabdinaas Cabdisalaam Cabdisalaam Baare ayaan soo qabanayaa insha Allah. Inaanu ka doono wixii horay u dhacay iyo wixii dibadda. Asalaamu Calaykum. Haysta inaanu ka hadalno farqiga loo baahan yahay. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله سو دغو وان دوي والله واد بان كو سلام هيبوي وان كو وان كا قاده والله معاك ارتا واخا لاي هادي سوماها اورمانا الا نعي ها والله عاو بندو في جيره يا والله واخا لاي هادي سوماها عاو كيلر كا بندو كا جيره غديس بس دو دنيا هيبا ها هي ارتا واخا ويان هيبوي aw horta waxa weeyaan yaa arinta camaanta dhacday amase maanta fashil ka dhacay aad iyo aad baan uga xunahay dhamaanba meel ay Soomaali joogtay sabad garan sax waxaanu filaynay iyo waxaynu halkan ka fikireynay mid toona ma ahayn sabad garan sax saxadid waan ku soo qaban doonaa insha Allah haye marka waxa weeyaan wixii dhacay dhac wixii dhacay dhac waxa weeyaan laakiin waxa fiican in oo cadawga loo diyaar garoobo sidii wixii dambe la isiga qaban lahaa ee waxan ku dhig safety sa dambe soo socota labaad loo diyaar garoobi lahaa saaf labaad ma ahay tii u horeysay ba walaale hadda waaba socotaaba oo maadaama oo markuu dagaalkii yaraa dhacay ay shacabkii iyo ciidankii isdifaaceen maadaama oo laydkiina laga jaray internetkii laga jaray telefoonkii laga jaray waad garan kartaa waxa loo dan leeyahay waa inayna Soomaalida kala ogaanin oo ayna u soo gurmanin oo ayna helin wax garab istaaga inaba ha yaraatee waxa weeyaan horta hibooy hadda maanta waa la qabsaday usaynu ognahay laakiin waxa weeyaan muhiimadu waxa weeyaan hadda la qabsaday macnaheedu ma aha dadkaasi inaad sida uu ku jirayaan waxa weeyaan dadku waa dad nafileeya waxa weeyaan dadku way dagaalamayaan shacabiyo dad buur iska rabistaaya dadkana waa dad dhoof ku yimiday ma aha dad deegaan ma aha dad ka yimiday waana waa dad fara ku tirisa oo diyaarada ama gaariga lagu keenay noocay laakiin dadkan halkan jooga ka badan oo igu guryahooda iyo hantidoodiiba iyo deegaankooda meesha asamad garan marka waxa weeyaan oo qof dhoof ku yimidina sidiisba waxna ma bedeli karo adigu qalalaasa aw kridan mooyaan laakiin wax macna leh ma samayn karo sabad garan sax waan soo wada qabanayaa insha Allah ino share garay walaalayaal tani caawa dhacday waa caawa dhacday laakiin tan caawa in laga bilaabo sidii la iskaga saari lahaa caawa ee haddii tan looga foojignaan lahaa cadawga ee waxa ku jira cadawga haddii tan loogu daandaasin lahaa herar iyo hawaasba loo gubi lahaa ee cadawga loo gaarsiin lahaa adisaba iyo meel ka fog ayaa in la helo weeyo samad garan sax mid ka helay iyo aanu la yaaban horta mid baan u la yaabanahay maskaxdayda markii ay is weydiyeen sax
waxa weeyaan nimankii new booliska ee waxan qoray in nimada yar ee Soomaalida madax ka tooganay ee dirawalinta madax ka tooganay ee islaantaada si madax ka tooganay haddii Soomaalidu ma xiniyo u leeyin meeda maanta maanta la rabay in ormada madax ka toogtaan ee madax ka toogtaan maasha Allah maanta waxay noqdeen way u soo baxeen dadka walaal maasha Allah iyaga goobii ay nimankii qabsadeen oo dhan iyaga dib uga soo celiyo nabad galiyadii sugay inaadan xaqiiq ibay hadayna xaqiiq isugu warana aanu kulay maanta saacad saacad baan la hadlayay hadda saacad ka horan waan la hadlayay samad garan laakiin deegaanka saacad ka hor ma ahe meeqa saac ka hor baaba ugu dambeysay telefoon dhaca waxaas inaad ma jiray wallahi ana saacad ka hor la hadlayay saacad ka hor baan la hadlayay samad garan ayay algay dalgaasi jigjiga laftirkeega heedo wallahi ya haye jigjiga laftirkeega ana la hadlay kullaadi daad kulli wax laga dhaadhicimada kugu socda marka ana la hadlay waxa weeyaan ma wala ana ma la dhaadhicinaya anigu ana deegaankii ka soo jeeda ana dadkii dadkaygii joogaan hooyoyday wax walba joogaan oo la hadlay Soomaa walaal laga dhaadhicin maxaa laga haday hadlayeen waaba fiican taa waan ku faraxsanahay qofka warka haya ugu dambeeya waan rabaa inaan meesha dadka kale u sheego Soomaa ana ku waramay hadaba ana ku waramay dhigasho hadana adigu ruuxa ana ku hadaba ana ku waramay warku hayeen sax marka waxa weeyaan horta ciidan ciidan new booliska oo intay qori qaataan maanta waxan kormaanta rasaas ridi amba meel ka bixiy ma jiraan laakiin shacabka Soomaaliyeed ee jigjigeed ayaa dhexda xidhay dhexda qabsatay dhagax iyo bug iyo saafna kaga saaray samad garan horta intaas niskii hore inagaaba arkaynaba fiidiyo yaaba laga soo duubay iyagii oo ridaya oo maxaan ku raadaa markay meeshii qabsadeen kadib suuqa bartankiisa iyagii shacabku isla dhaantaynayaan iyadaaba lasoo duubay horta iyada waynu ognahay waan soo qabanayaa dhammaantiin insha allah doona waynu ka kaabsanaynaa wiilkan ka dhageysanaynaa maadaama isagu mardhaaaaku dhaafay waxa weeyaan dowlad deegaanka waxa weeyaan sidiisaba maanta xaalad xun ku jira laakiin xaaladda in loo diyaar garoobo sidii horumarka iyo dalka looga shaqayn lahaa ee dadkan dad qudhan ay u noqon lahaayeen ayaa haboon waxa weeyaan military la iskama keenin military-gu macnuuq iyo ku yimid waxa weeyaan wuxuu arkay in Soomaalidu kala jajaban tahay oo Soomaalidu maanta qabaa'il iyo wax la mid isku leynaso ayaa looga faa'iideysanayaa oo loo soo galay awalba ilayn looma imanayn samad garan haye marka waxa weeyaan dad badan baa leh cabdicumar iyo cabdicumar horta cabdicumar waa xun yahay laakiin hadduu xun yahay maanta maaha cabdicumar in la eedeeyo maanta waxa weeyaan in dalka loo gurmada maanta muhiima nacam waka taasan kugu raacsanahay wixii xun iyo wixii fiicanba inagaa dib iskala xisaabtami ha inagu soomaali bayn maaweynu wala joogna waa wala xisaabtamanaa waxa weeyaan danta shaqsiga inta laga baxo dantiina guud ay raacna cadowga iska saarna meel iska wala xoreyna meel dhigno marka dama warno inagu soomaalanay maxaa inoo xalan maxaase inoo talaan maxaynu walaleynahay maxaase isku ogol lahay sax samad garan aad iyo aad laakiin ma haddee inaad maanta adigoo Soomaaliya inaad garab siisa nin orma garab siiso ood ka xigsato walaalkaa oo Soomaalida ka xidhiigsato ood ku xumaynayso weliba samad garan maxaad ku leedahay kuwa lifeka ku wada jira eele cabdiilayha nalaga dhaqato way ku saxan tahay oromiya oromo waa ku taageersanay waxay samaysay dad kale maxaad odhan lahayd waxa weeyaan horta laba siyaabood oo kala qaadaya laba siyaabood oo kala qaada waxa weeyaan horta cabdi ilen wuxuu madaxweynu yahay Soomaalida Itoobiya samad garan nacam waxa weeyaan ha ahaadee laakiin haddana dulmiyo badan buu galay dulmiyadaasoo aad tuwa deegaanka ka galay laakiin inaga kala xisaabtamana taasi waxa weyaan laakiin waxaan leeyahay inuu dadka dhammaan Soomaali in meel looga soo wada jeesto oo meel laga wada dagaalaba qurux badan midda kale waxa weeyaan in lagu dagaalamo Soomaali galbeed nin baa kooran ogaadeenya waxa ogaadeen waa qabiile laakiin walaal kuwa ogaadeen iyalana waxay saa u leeyihiin ogaadeenya meel haddaad hadda qorto de ogaadeen iyo deegaanka la yaqaan xitaa Itoobiya ogaadeen iyo u taqaana marka intaasan wax qabiil lagama wado adiga mid baan ku su'aalayaa sax anigu haddan maanta samaroon iyo la baxaad ugu mayso raacsa mise mise raacsa mise soo raacsa sida weyn soo walowna maya waxaan ku soo raaci baa alla keenay maxay soo raacsa haddii aan xumaan kale iyo balaayo kale igu jirta kusoo raaci maayo laakiin haddii aynu waxba isla ognahay suuq ku baxay waan kusoo raacayaa waayo deegaanka haddii uu wax inaga sareeyo oo cadowii u bixiyey marka aynu gacanteena kusoo dhigno ayaynu magacaan doono ula baxayna laakiin inta ka horeysa magac lagu helayo inaynu raadraaca sumada lagu helayo ku raadsana waa sax weeyaan
sumada lagu helaya ay weliba ka wanaagsan ay xataa mar hore lagu guuleystay waxa weeyaan waqtigii waad ogeyd 77kii magaci lagu galay iyo waxan khashinka maanta Ethiopia halkii la gaarsiiyay in waxan ku heer la dhaafo Addis Ababa 2 km loo jirsay waxa magaca oranaya Soomaali Galbeed in lagu qasay lagana adkaaday walaalo sokii Soomaali Galbeed la yiri wax Soomaali Galbeed la yiraahdo annaga meesha nooguma qorna kumana xoroobaysan taas oo gumeysta u bixi ogaadeen si maadaama kuwan ogaadeen leedi kuwan kale inay diidayaan ay oranayaan de anagu ogaadeen ma nihin oo iyagu laftooda kala jabay ayaa magaca loo bixiyay naxariis iyo waxaan ku dhig wanaag toona looguma bixinadeen waxaan la soo gabay waxa weeyaan hadal badan hanu buuxsho waxa ku soo gabagabeenaya anigu killer ka shanaad maanta uma baahan riyaa rehabiliyaa ogaadeen yaa kan uma baahan inuu baahan yahay maanta dadkii carradan iyo dalkan dadkii dhaad dhicin lahaa ee waxaan ku xaqooga soo ridi lahaa ee dalkan u dagaalami lahaa ee maanta waxaan ku ridi oromadan ilaahay nacay waxaan ku meel ka sidii warsaysa ka saari lahaa sabab garan sax deegaamada ay oromadu joogto maxaa la oran lahayd ee Soomaalida ma dhulkay joogto ha dhulka ay joogto waxaan ku baaqayaa ahaato boor ma ahaato hargeysa ahaato xamar ha ahaato jibuuti alla gubeen oran lahaa halla gubeen hagulaal alla gubeen meel kasta ay joogaan xataa nolosha lagu guba ilaahayba sabab garan ilaahayguba nolosha nagu gubaane waxa weeyaan mar dhawid baan daawinay wiil yar baan daawanayo meedkiisa dhulka ay jiitiidayana noolo burbay nafta kaga qaaday burbay see nafta oo dhacay burki nafta kaga qaaday sabab garan waan arkay waxa weeyaan iyaguna tahay tulamida iyo ku fiicayn marka in la gubo kiyo noolo cararaya kiyo cararaya la carar dabka hulacaya cararay waliba iyagu dhiigoodaba hadday arkaan xitaa Ethiopia ka guurayaan Ethiopia ka guurayaan baa jeeda wallahi hadday 4 milyan aad taana ma qof ulooyo oromo hadday arkaan oo qeyliyo oo oromo ku ooyo oo car oo cararay gubani hadday arkaan waxa ku dhul dhambay noo banayn lahayn baa wiin ka faa'iideysan lahayn samad garan aad marka waxaan gurtay tan chaas faa'iideeyaa insha Allah marka waxa weeyaan doonaa chaas basheenaya insha Allah waxa weeyaan gaala yar yar tan maanta nagu soo ilbaxaysa waynu ku adkaanaa halkii awalba joogtay baynu cagta u gelnaan aad baan ku salaamay walaal qaali insha Allah walaal qaali insha Allah guuliyo gabanima tehuno ayo walaal aad baan ku salaamay boorti ayo oo bambroch luguma soo qaban karo waayo yan soo qabtaa yan soo qabtaa qof isoo codsadaan idin soo qabtay waayo qof ugu jiraay cabdulaan baa weli ugu jiray ما سنتو واخصوق بنا يا رجال ولا ان شاء الله السلام عليكم عليه السلام ورحمه الله وبركاته ولا عليك ان هو ياد بار دي كرال قلنا يا اديق ايو ان خيارته ان داونيسا با خطك ايا ان تليفونك ايا ايغا يردمي وخوغا هاي نو ايغا جاندروي ا marka waxan rabay wax yar inaan sax waan aad baad mahadsantahay waxaan rabay inaan wax yar soo gaabiyo aan hibay horta waxa hadaladaadi ka mid ahaa oo aad sheegtay yaani xaalada aan hadda ku suganahay aan waxa weeyaan xaalada horta aan hadda ku suganahay waa tii hore ee aan ku jirnay aan dabcan waxa hadalka ay ka mid ahaa aan in uu deegaankii uu yaani uu dhib hadda uu go'doon ku jiro ama uu dhib ku jiro war laga haynin aan waxa soo qaaday in guri madaw oo yaani inuu guri madaw caawa yahay aan hibay adduunka intiisa kale waxaan ka ahayn waligeen guriga madaw baan ka ahayn dadkeena sidaa unbaa loo xasuuq jiray dadkeena sidaa unbaa loo dhibaateeyay dadkeena sidaa unbaa waa run waynu wada ognahay meesha unbaynu ka wadanay midkana soo wada jeednaa qof aan ogeyn wixii hore u dhacay ma jiro laakiin tan way ka duwan tahay tii hore walaal gacanta awal hore saana looguma haynin gumeysi kore ayuu ahaa laakiin maanta gacanta lagu hayaa aan walaale horta ma aha inaynu yacni aan
maamulka ama maamulka cabdi ee hadda yacnihi waxoogaa la qashqashay keliya inaynu yacni isheenu ay fiirso maaha labaatankii sano iyo soddonkii sano horta maamulkan cabdi ee meesha jooga iyagaa keenay walaal itoobiyaanka wixii horey u dhacay hadaad ka sheekeynayso waxaa dadku way wada ogyihiin. wax yar may baaq yar wax yar kaas horta hadday ujeedku tahay maamulka horta iyagaa keenay already iyagaa keenay iyagii keenay gumaysiga ahaabaa raba inay bedelaan ama ayna qashqashaan ama ayna weeraraan taasna waa mid yani gumaysyo iska caadiya inaynu iska difaacnay in kale inaga inoo taallaa inaynu iska difaacnana aad iyo aad baan run ahaantii anu aan u jeclahay dadkeennu inay u midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo inay ayu nooc gumaysi inay iska difaacaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo ay u midoobaan oo ay ka xoroobaan oo ay yacnihii ay noqdaan ummad aayaheeda iyo jiritaankeeda iyo dadnimadeeda yani meel saarta inay noqdaan anu boqolkiiba boqol baan ku boorinaya waxa weyaan shacabka kacay boqolka sano iyo dhowrka boqol ee sano ee aynu kusoo jirnay yani aynu halganka kusoo jirnay waxaan doonaynay aan fiirino aan taas yani taas aan halkaa taargeetkeenu ahaa maamulka cabdi baa aragtaa shacabku maanta waxay muujiyeen aad baan ugu faraxsanahay shacabkeenu inay ciidanka gumaysiga Itoobiya ay inay la dagaalamaan inay calanka Itoobiya gubaan inay horey u socdaan oo weliba ay aaya ka tashigooda iyo sharaftooda iyo xornimadooda iyo gobonimadooda ay raadiyaan waayo innagu Itoobiya ka mid yihiin. hal qof baa ka horeeya insha allah waan kusoo qabanayaa walaalo waan ku salaamayaa waad mahadsan tahay dadkii kale igu soo celcelinaya soo qaba aminow fikradaada saliimka ee wanaagsan walaal waan kaaga mahad celinaynaa insha allah yaan soo qabtaa insha allah muxuu ahaa wiilkii aaway Fredo waa inaad mar labaad isoo codsataa insha allah fan brochna waan ku celinayaa haa haddaad adiguna sax soo qaban karaa halo asalaamu alaykum walaal wacalaykum asalaam walaal gacale sahibadi aad iyo aad aa u mahadsan tahay waan dhowahay aad iyo aadan kugu mahad celinaya ma garat wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu maasha allah horta barnaamij aad u wacan ayaad gacanta ku haysaa waxa waaye soomaaliya u taagan tahay aad iyo aadan marka qofka ruux kastoo aqoon iyo kartilan uu kaga mahad celinayaa barnaamijkana caawa dhan waan daawanaya ma garata meel laguma bixin walaal gacal isu sheekadu ma taagna cabdi ilaya macnaha qaldan iyo cabdi ilaya dembi galay ma ahan sheekadu ma taagna ma garata nacam sheekadu waxay taagan tahay yaa soomaaliya oo macnaha dadkiisa iyo dalkiisa dhiig u daadinayo yaa dadkan xabashidan iyo oromadan nagu soo duushay yaa diyaar ah inuu u dagaalamo aad iyo aad sheekadu xaqiiqada hadalka waxaa laga fiiriyaa maogta muhiimadda iyo ficilka meesha uu yahay loo raaca maogta run jacayl aad baan u fiicanahay walaal warka waa la soo deynayaa adna isa soo diyaariya in lagu soo qabto addoontii alle haye walaalo marka dad badanaana macnaha barnaamijka sugaya ma raba inaan ku dheeraado ahaanteeda meesha aan ka taaganahay iyo macnaha qadiyadda aan ka qaban ka hadlaa ma garta aniga marka macnaha ra'alhaantida ka hadlo waxa weeye wax laga yaaba ina boqolkiiba sagaal dadkan ay igu ra'al yihiin anigu wax aan qabaa wixii soomaali macnaha isku qabto sheekadu ma taagnaba somaliland iyo eberland iyo ma taagna yaa soomaaliyaho itoobiya waxa weeye soomaali waxa weye rag iyo dumar waxba uma kala duwana ma fahamta adii aad iyo aad sax sheekadanu ogaadeen iyo jigjigi iyo soomaali galad ma taagno waxay taagan tahay dadkaasoo waxa weeye dhinac ma ka noqonaa oo gacanta ma saarnaa
waxa heshiisay waxa la xataa meshii miyaalin dadkii hadda waxa wari way ay dhawdahay waa laga gaaraa sax inkastoo aan waqtigu naga dhacay aan isdhiganay dhibka noo yimid soomaali badan oo horumar ay u dishay ma garatay aan walaal deegaankii caawa korontadii waa laga jirtay internetku waa laga jiray telefoonki waa laga xidhay maadaama waxa saas loogu sameeyay waxa weeyaan inaa wixii ka dhacay meesha aan la ogaanin inkastoo deegaanka dadka ku nool kaceen oo dagaalamayaan iyagii ciidankooda shacabkuba haddana xasuuqa ka dhaca lama ogaan karo maxaad soomaalida kale ee deegaanka ku xeersanay walaalahooda kula talin lahayd oo dhihi lahayd baaqaad u jeedin lahayd walaal gacalis horta aad aad u mahadsanta baaqa u jeedilaa wuxuu yahay soomaali wiiyo soomaalinimadu ma aha dadka meesha degliya waxaan leeyahay aan kula talinayaa maxay toole soomaali wixii america joog wixii urub joog wixii africa joog wixii just meesha u dhibka ka taagan yahay joogo waxaan leeyahay war haye soomaaliyey xaaladdu meel xuli taagan tahay yaa gacanta la isqabsado ee raggaas waxa waaye meel ha looga soo jeesto haddii dil ayadoo sheekadu dil taagnayd haddii macnaha bilaa macnaha haddii korontada laga jirtayo dadkii la dilahayo macnaha maxay toolay biyihii la goostayo maxaa meesha yaallaba dhimo waa dhimo weydo waa ma fahanta adi marka ani waxaan leeyahay soomaaliya ha tashato dunida ilaahay waa ay tashteene aad iyo aad aad iyo aad sidaa way aad iyo aad umahadsan tahay aad baa umahadsan tahay sidoo kale aad ku mahadcelinaya bay macanta bay macanta ay xadiid sheekh yuusuf saxadiid waan kusoo qabtay walaale insha allah noo ansar baa la yidhi maantain soo dhawaada deegaankeena xaalku ku sugan yahay maanta soomaali galbeed waad ogtihiin marka waxaan rajaynayaa qofkii war dambe oo cusub ka haya insha allah inuu nala soo socotiyo saacadii u dambeeya qofkii wacay aniga ilaa iyo hadda 3 saac 5 saac midkood telefoon ma dhacayo telefoonka wuu iska dhacayaa duur lama qabanayo waayo ma gelayo gudihii etoobiyadan sokon buu ku dhacayaa insha allah qofkii uu u dhacay telefoonku ee laga qabtay waxaan rajaynayaa inuu noo soo gudbin doono biidnillaahi kariim dadkeenni innaga unba ina sugayaan innaga unba oo hadli kara innaga af oo ah saxardiidow uu kusoo qaban laayahay waa sidee muna axmed baan soo qabanaya insha allah soo qabsadaan ilaahay ka rajaynayaa biidnillaahi kariim inoo sheer garaaya insha allah waan idin soo wada qaban doonaa insha allah barnaamijka waan ka wada qaybgeli doonaa waan ogahay ummadda soomaaliyeed inay tahay dad aad isu jecel oo ka damqada dadkooda ina ay dhammaantood caawo hurda seexan la-yihin meel kasta ay joogaan oo qof waliba rabo inuu war cusub ka helo dadkii deegaanka joogay waxa ku dhacaya ruuxii war cusub hayana insha allah inuu inoo soo gudbin doono waxa oo war uu ka haya deegaankii ama uu telefoon u dhacay insha allah wuu usoo qabsoomi waayey nadaamiya miye nadaamiye qof kasta oo soomaali ah waan soo qabanayaa oo soo codsada isoo qabo deegaan gaara kuma salaam insha allah wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal walaal soo dhawow waan dhawaa walaal aad iyo aad baan ku salaama sax waan kaa qaaday aniga iyo shacabka meesha ku jira ku daawanayaba walaal aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa aniga fursad ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa inaan ka hadlo 3 qodob oo aad muhiim aan ugu arko inay yihiin sax aan ku faraxsanahay waxa dhacaya buu dhahay ninka dulmiwaan ku maqlayaa walaal walaal 3 qodob baan doonaya inaan ka hadlo numara inay aad muhiim u yihiin sax qodobka koowaad waxa weye horta meesha maanta iyo dhulkii waxa ka dhacay
in ay dadku ay inti caawa ama ili maanta irti inay ka diyaar garoobaan sida adeegyada aasaasiga ah ee dadka noloshooda iyo xiriirkooda ku xidhan inay kasii diyaar garoobaan ba. dhileedaa waliba awalaalmaymaqlaysaa soo qorto qof deegaanka awalaalmaymaqlaysaa si fiican walaal waan ku maqlaa ku soco walaal iga raalla haw saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa dadka deegaanka ku nool ee jooga adeegyada aasaasiga sida maaragtay biyaha iyo korontada inay kasii diyaar garoobaan oo ay u samaystaan si ayna dadku ayna dhibaatada ugu dhicin, waayo waa laga jaraya nolosha. Modi marka ma shaqayn karto haddii aynan helin adeegyada aasaasiga, waa inay gacanta kusii dhigaan ama ay kolka horeba sii samaystaan muddo dhan bay la dareemayaan waxaan inay soo socdaan. Taasi waa qodob waxaan kula talinayaa dadka deegaanka iyo meesha dadkii joogay in ay arrintaas ku baraarugsanaadaan kana diyaar garoobaan. Qodobka labaad waxa weeye guud ahaan dadkeena shacabka meel kastoy joogaan in ay waxa markaa taagan la cabiro laakiin aan laga hadlin wax kale. Waxa markaa taagan waxa weeye halbeega rabitaanka ummadda inuu yahay in layska celiyo hadow kasta oo soo duula. Marka hadda tusaale ahaan ku laabano, maamulo badan bay leedahay Itoobiya oo kala duwan, intaa dhib baa ka dhacay, waxyaal badan baa ka socday, cid aaday iyo cid militari ku bixisay midna ma jiro, waayo annaga kaayaga loo aaday. Marka waxa weeye halkaa kaaga soo baxaysa in aan Soomaali ayna kamid ahayn Itoobiya, laakiin la doonayo in awood lagu absiiriyo lagu muqooniyo. Annagu ciddaan rabno maamulo annagaa keensanayna, annagaa xor inaan u noqonaa rabna, fikirkayaga iyo rabitaankayaga iyo doorashadayada iyo dhaqaalahayaga iyo nidaamkana inaan xor noqonaa rabna, laakiin in khasabna lagu maqooniyo oo nalagaga dhigo rabitaan khasabna lagaga dhiga maaha. Ha la ogaada heshiis kasta oo dhaco oo dowlad aad ka mid tahay, awood unbaa wax lagaaga saxiixday, wax adigu aad leedahay baa lagaa qaatay. Ninkan ku hayaa intaasaad leedihiin iyo kanaad leedihiin iyadoo laysa soo gaadhinba oo cid ka wada hadashi jirin, waxa weeye waa rabitaan waa le wey oo kiiba aanu ka tagnay midkii waxa weeye laga dagaalamaya intaasuusan kaa weeyaan. Saddexaad aan ku baaqaya waxa weeyaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meeligii joogana Soomaalida xorta ilaa Jabuuti in ay garab iyo hiil siiyaan oo ay dadkaas walaalahooda maanta xoriyadoodii in ay soo dhacsadaan inay u diyaar garoobaan. Somalilanta ku haysa xuduudahan xiraynaa inayna xuduudaha hub iyo dhaqaale wax walba inay kasoo geliyaan baan ka codsanayna, laakiin ayna xidhin xuduudda oo aynan dana shisheeyey waxa ayna fiirinay dowladdan walaalahana ay waxaas ay leeyihin Puntland sidoo kale, kuwan galbeedkii maamulada sidoo kale, oo dadka shacabka ah bir dhabana ma joogtid warna kaama rabo beenaali tuug abaa tahay ninka deegaan ku faraxsan. Mar dambe haddaad waxyaabo ku saabsan farxad soo qorto wallaahi blog baa tahay. Waxaan kaaga xishoonayaa waxa tahay qof Soomaali oo deegaanka kasoo jeedo Soomaalinimo ila sheeganaya. Hw jawaabi walaal dadkaas ka dha waxaasuga looma jawaab maya wadadka wuxuu kusoo celcelinayaa waan ku faraxsanahay. Qof waxa weye dadkaas marka dadka Soomaalida iyo maamulada waxaan ka codsanayna sidaas sameeyaan oo maaragtay xuduudaha furaan oo ay ummadda maaragtay u dabciyaan iyagoo oon ismuujinaynin, laakiin dadka shacabka dha waxaa sameeya, waayo qorshayaal baa jira fara badan oo wax lagu sameeyo. Marka waxaan aad iyo aad ugula talinayaa dadkuna inay maaragtay ciddii wadanka joogta ee kaleeto wadanka dhibaato ka wada in ayaga dhexdooda ayna dhibaato isku noqonin, wixii saxa la raaco, dulmigana maaragtay layska wada difaaco. Magaranaysaayato oo lifta gudaha joogta iyo kuwa dibadda joogana ay arintaas ay la xidhiidhaan maamulada meesha oo si toos ula xidhiidhaan, waa ina ka leexleexan wixii jiray ee hore waxaa taagan baa ka weyn. Fursad ka qaalisan ma jirta maanta midda in ay gooni isu taag inta ku dhawaaqaan dadkoo dhan ay hal meeda u jeestaan, wax dhaama ma jira. Marka ninka ku doodaya Itoobiyaan kasii aana lif waxay leedahay waxba nagama matelo oo deegaanka mama matele Itoobiyada qoraanu la hadlaynaa isaga waxba la weydiin maayo leeyihin, maxaad ka odhan lahayd? Taasi horta hadda ma joogto, qodobkaasi waa meel gooni ah
oo waxa weeye Ethiopia waxa isku haysanay, taas waa qodob baab gooni weeyaan. Laakiin hadda maanta tan taala waa xaalad kale weyn oo gudihii ka dhacaysa oo loo kala ma garad. Wadahadalka Ethiopia oo la fudhaxaya Ethiopia iyo waxay nagala jiraan, taas waa wax gooni weeyaan. صح tanna waxa weeye waa qadiyad taagan oo dadkii baa lagu soo diyaa. Allah wan soo qabanaya haye, anuu kama hadlaya abdi ilay baa sidan ay kama hadlayo abdi ilay. Dadka la xoreynaya ee loo doodaya laga dhacayo ku jira waa isaga caawa lagu soo duulay, isaga biyihii laga tirtay korontada waddanka laga tirtay. Marka halkaasaan ka hadlaynaa waxa weeye isaga aragtidiisa goonida iyo waxa isaga uu qabo waa gooni, wax gooni weeye. Lama hadlayna haddii isaga la dhaa isaga waxa lagala hadli karaa jigjiga iyo meeshuu joogo oo lagu haystaa. Taasaa marka in maanta laga wada hadlo u baahan sida khaaska, tana waa baab gooni Ethiopia. Taas waa wax weyn, wax urkaas uu yaalla Ethiopia weeyaan kama hadli kara marka anaga tan midan. Marka hadda caawa taagan waxa weeye dadku inay istaagaan dantooda dagaalamaan iskana celiyaan cidda kusoo duuleysa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, aadna ku salaam. Aad baad u mahadsan tahay walaal qaali, fikirkaaga saliimka ee aadka u wanaagsanna waxaan u malaynayaa inay dad badan ka heleen baan rajeynayaa. Insha allah waan ku salaamayaa walaal. Awki warfaha oo ku soo qabanayaaye soo galwarea. Warfaayow soo gal soo gal soo gal soo gal. Dhammaantiin waadan salaamayaa walaalayaal, waad ogtihiin caawa deegaankeeni wuxuu ku sugan yahay. Insha allah waxaan rajaynayaa berri weji ka farxad badan inuu iman doono biidni illaahi kariim. Saan wada rajaynayno, caawa hurdo ma jirto, waxba ma jiro. Waxaan ku yidhi dadka dhantaasay u taagan yihiin. Fahad daher waa ku soo qabanayaa walaal qaali, insha allah nin la dir dhammaan jooga baan soo qaban lahaa, mandad baan soo qabanayaa iga daa. Ninkaas wuu soo qabsami waaye la yidhaahdo. Hello mandadow. Wacalaykum assalaam waraxma. Nadar maanta madaxa si ii xanuunahayo. Allah saaka mobilka indhaha ku hayo. Maanta taagan tahay niyow. Indhihii bay casaadinaya, indhihii bay casaadinayaan macan. Hay. Hadee maanta waa in Ethiopia in laynaga reebo baan diyaar u nahay. Iida iyo DDSI. Ayda waa inaan dareeno DDS way. Ninkii xumaaye oromada ahaa ee ay sheegay Jawahar Maxamed la dhihi jiray baa dhisooga jooga, isagaa ciidanka soo hagaya qotiriga Ethiopia lagu wareejiyey. Jawahar Maxamed baa lagu wareejiyey infant oo ka digay dhisooga ka digay. Ma isagaaba ciidamada hogaaminayaba ciidamadaas Jawahar ahaaba ciidamada hogaaminaya. Haddana haddan ii sheegay qoraal military Ethiopia kasoo baxay, waxay kusoo qoreen in garanaysa ay dowladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia laga qaadi doono tallaabo. Marka tallaabo sharciga waafaqsan baan militariga Ethiopia ka qaadaynaa buu yiri. Isagii iyo Abiye qorshaha ay soo kala qaateen, isagii Abiye iyo Jawaharna qorshaha ay soo kala qaateen wuxuu yahay in dowladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia lagu duulo, la qabsado, wixii maamula joogana lagu garanaysaaye, kadibna shacabkooda garanaysa degmooyinka iyo tuulooyinkooda loo gudbo. Marka hore in laga takhaluso madaxweynaha iyo maamulkiisa jijigana lamaanta dhiig laga daadiyo. Say nabad ku ahaan kartaa bay ka xun yihiin, intaasoo sanaa anagu dagaalamaynay naga dhimanayay. Sidee bay nabad ku noqon kartaa ma jijiga bay nimankaasi meesha iyo dagaalka usoo qaadeen? Haddaanu nabad ku ahayn anagaaga weligana dhiman jirray, iyagoo fadhiyo dawarsada uun may labadii sano ay ayagu ay dabaldega hayeen ee garanaysay qiirada iyo waxa dadka ay sameeyeen ee military Ethiopia la dagaalamayeen. Ilihiin anagu taas anaga dad badan baa naga dhintay, iyaga waxba kama dhimanin bay leeyihiin. Hay marka ujeedadoodu waa inaan dagaalano unbay rabaan bay Ethiopia inay iska keeno horgeeyaan barabagandada hadda jidanayaan. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya Ethiopia uu goostay, Ethiopia ay kasoo horjeedaan military Ethiopia xoog ku qabsanaya.
ninkii jawaar maxamed ahaana hadda wuxuu soo qoray cabdi ilay waan gacanta lagu hayaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, militariga etoobiya wuu diyaar garoobay. Goor walaashay hadda aan la hadlay waxay igu tiri dhalinyaradii shacabkii saaka qaylada ay bilaabeen ilaa hadda sidii bay u qaylayaan bay tiri. Qaylada saaka bilaabeen ilaa hadda sidii bay u qaylayaan. Waxaa etoobiya ma rabno, magarnad xornimaan rabnaa. Intaasoo sanaan etoobiya xuquuqdanada nabadgelyay kaga raadsanaynay. Intaas sana xuquuqdana nabadgelyay kaga raadsanaynay. Nabadgelyadii waa lagu waayey. Maanta waxay maraysaa xiniya taaqad bay maraysaa. Mucaarad kasta iyo muxaafid kastana maanta way isku raacsan yihiin. Maanta soomaalida dowlad deegaanka etoobiya dagaalka lagu soo qaaday inuu yahay mid xaqdara ah, mid baadila, mid aan loogu talagelin inuu yahay, mid qoomiyadaysan oo dhulbalaarsi iyo garasa cadaawada ay ku dheehan tahay inuu yahay. Shacabka dowlad deegaanka soomaalidana wuxuu u taagan yahay oo maanta uu isu raacsan yahay isagoon qabiil lahayn, oon qawmiyad lahayn, inay maanta ay arkaan wax walba tii 1992 nagu dhacday oo kale inaysan ugu dhicin. Haddii dowladda deegaanka soomaalida etoobiya maanta magaranaysaa ay arintaas ka seexato, waxaa la dhihi doonaa dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ay jirtay baa laan dhihi doonaa 30 sano soo socotana ilmaheenna dambaa u ahi doona. Shacabka dadka sheegay qurbaha jooga oo qaxooti u badan oo cuqdad iyo magaranaysaa wax u badan probaganda ay wadaan waxaan ka ahayn shacabkii dowladda deegaanka soomaalida etoobiya wuu israacay. Goboladii iyo dowlad deegaankii wuxuu dhan waa la diyaar garoobay. Ciidamada new bols say u dhannaayeen baabuli iyo fayaan biiray joogaan xuduudda la ilaalinaya, ma fahanta? Shacabkiina waxaa la yiri wixii qori haysta qorigiisa soo qaato, wax ka daba birmada halaga dhiga layirgibiisa. Ciidamada new bols wax ka daba birmada iyo wax qorigiisa qaata ha noqdaa la yiri, ma fahanta? Militarigii hadda xaggee ku dambeeyeen? Militarigii federaalkii qayb garab casay ku jiraan oo lagu ilaalinaya dusha laga ilaalinaya, new bols baa dusha ka ilaalinaya, dhaqdhaqaaqooda laga ilaalinaya qaybna sheegay qayb intaas waxba maaha. Intaas haddii lagu duulo waa la baabiin karaa. Intaas jijiyo joogta harar bay isku urursadeen baan hadda maqlay. Harar bay rabeen inay kusoo duulaan ayagoo hubkoodii iyo garanaysa dabaaboodkoodii iyo bahladoodii wata, ma fahan? Waxaan maqlay kuwa garab casa jooga korkaa laga qabsado waxaa la yidhi hubka dhiga dusha swear baa laga hayaa. Kuwaas ayaga garab casa kuwa jooga swear baa laga hayaa, laakiin kuwa fara badan oo harar kasoo duulahayaa jooga, ma fahanta? Oo boqol ka badan oo sheegay ciidamadii militariga etoobiya soo dhannaaya haddaba soo socdaa baan maqlay. Ninkii jawahar ahaabaana wata arrintaas dadku inay ma ooga. Jawahar maxamed baa dhisoo jooga oo hagaya dagaalka isaga militariga etoobiya isaga hagaya. Ninkii oromaha militariga etoobiya waa tii loo dhiibay. Maantaan chanis haysanaa or chaniska aan ka faa'iidaysana weeye, ma fahanta? Militariga etoobiya maanta aan ku jahayna soomaali weeye. Wax qoomiyadaho kale oo ka hadasho tiri etoobiya dulmibaa lagu weeraray ma jiraa? Anigu waxaan maqlay qoomiyadda Tigre ayagana waa dagaal baa lagu qaaday saaka magaalooyin baa ishin militariga etoobiya dagaal ku qaaday. Saan maqlay militarigii Tigreegiina ayaguna aad bay u kacsan yihiin. Tigreeg kaliil baa iyaguna ayaa waxaan maqlay gooni istaag bay ku dhawaaqi rabaan. Shirar xasaasi ah ilaa hadda socda, ma garat? Ujeedadoodu waxay ahayd inay xil ka qaadaan Cabdi Maxamed Cumar. Hadda ii sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Ethiopia Negra Lencho ee oromada ah wuxuu yiri Cabdi Ilaahay xilkii waan ka qaadnay buu yiri. Waxaan u magacaabnay buu yiri wasiirka gaadiidka ee ganacsiga Ethiopia ee Soomaaliya ee Soomaaliga ahaa Axmed Shide. Baan dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia madaxweyne uga dhignay. Asaga hadda madaxweyne aan u aqoonsannahay, taasoo sharci darro ah. Dowlad deegaanka ama baarlamaanka Ethiopia ama House of Federation-ka uusan xil ka qaadi karin, ee oo keliya oo xil ka qaadi karto baarlamaanka deegaanka iyo guddiga fulinta ee doortay iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia. Xubnaha federaalka ay sheegeen noogu jiraan ayaa yihiin kuwa dowlad deegaanka Soomaaliya matala, ayna ahayn kuwa magaranaysaa ama madaxweyne soo dooran kara ama madaxweyne xil ka qaadi kara ayna ahayn. Ninka oromo oo iskaashatay oo militariga Ethiopia-na magaranaysa iyo Ethiopia direction-ka ay u socotay soo hagaysana way joogtaa.
soomaali oo baraarugsan oo indhaha kala haysa oo wax walba arkaysa oo leh waxaasaa soo socdana way joogtaa dee waxaan tinkisano ethoobia se naga filanaysa ma aha ethoobia waxay leeyihiin waa 5 milyan waa 6 milyan anugu waxaan kuu qiyaas waxaan kuu sheegayaa dowladda deegaanka soomaaliya ethoobia 4 milyan iskuul bay u dareertaa 20 milyan bay ka badan tahay dowladda deegaanka soomaaliya shacabka ku nool shacab la dhayalsan kara ma aha waxay inoo qiyaasaan inta mustawaqada haysaa la tiriyaa deegaankana waad og tahay 100 kiiba 1 meel baa tagta 3 kale ma tagaan ma haystaan sharciga mustawaqada ma haystaan waxaa haysta 1 meel marka haddii ay 7 milyan 8 milyan ku qiyaaseen inta sharciga haysata ethoobia 3 qaybood ee kale oo ka badan oo 2 laab iyo 3 laab abaa jooga xoolo dhaqataa marka waxaan rajaynayaa inaynu 7 milyan 20 milyan 25 milyan inaan dhannahay maanta maalinan ka nabadgelyo fiicanahay ma jirto ethoobia baryo aan kaga weyna xuquuqdanadii hadda ka horra maxamed sugeer iyo maxamed sugeer iyo makaahil bay ahaayeen wixii onol fila dagaalamay maanta laakiin soomaali weyn baa u dhan maxamed sugeer iyo makaahil bay sahlay iska celin waayo oromo ethoobia u dhan ka qayliday maanta ay soomaali u dhan tahay oo xarshin laga mudaharaadayo oo gaashaamo laga mudaharaadayo oo isheegay raas laga mudaharaadayo oo meel kasta dadka soomaalida maanta xuquuqdoodii arkeen cidda ay ku maqan tahay xuquuqdoodii cidda ay ku maqan tahay ethoobiyadaad arkayso waxaa ka jira adeegyo waaweyn baa ka jira telecom ethoobian telecom baa ka jira waxaa ka jira sheegay layrkaa ka jira bangiyadaa ka jira soomaaliya kama shaqayso ethoobian airline soomaaliya kama shaqayso xuquuqdanada ethoobia horey u cuntay waxaa rinaysa nabadgeliya inay nagu siiyaan nabadgelyadii baan ku weynay waxaas lahay isbeddelkan yimaaday soomaaliya isbeddel buu u iman doona inta hore abaabul baan ku jiray waxaan lahayn ethoobia magaranaysa xuquuqdiina xaalad in siiso laakiin waana looga sii daray shacabka naga dowlad deegaanka soomaalida ethoobia waxaa lagu soo weeraray kaarayaal baa lagu soo weeraray kaarayaashaana waxay caddaynaysaa inaan ethoobiyan ahayn oromo way mudaharaadi jirtay kaniisaday gubi jirtay warshaday gubi jirtay weligeed alaheed kaaran laguma weerarin beebena laguma weerarin xabadna laguma ridin ma garata maanta waxay caddeeyeen inaanan ahayn soomaali aanaan ahayn oo inaanan ethoobiyan ahayn bay caddeeyeen ethoobiyannimadanana ethoobiyanadoodana ma rabno oogama baahnin dal baan nahay kheyraad leh dowlad degaana madaxweyne leh baarlamaan leh xor ah waxba la isku darsaday dastuur baa jiray dastuurkii baa lagu xadgudbay waa la jeebiyey xeerarkii magaranaysa dowladda federaalka u yaallay waa la jeebiyey magaranaysaa annaguna xuquuqdanadii magaranaysaa aan lahayn inaan annaguna magaranaysa soo bandhiganno oo bannaanka keenno bay maanta xiniya taabad bay maraysaa xiniya taabad soomaalidu maanta ciidamada dhan ee federaalka isku sheegaya inay oromo yihiin ayna qoomiyad kale la soconin maxaa ka jira taas ciidamada militariga ethoobia waa qoomiyadaha fara badan bay iskugu jiraan laakiin hadda waxaan garanaysaa hadda wata ee hormar hadda waxa ay sheegay hadda hor wada ee hor socda waxa weeyaan waa oromo weeyaan waayo ciidamada generaalka dhexegaya waa oromo ka kusii xiga waa oromo madaxweynihi waa oromo war fiican oo haya haye madaxweynihi waa oromo ra-iisul wasaarihii waa oromo wasiirka arrimaha dibadda waa iyaga wasiirka difaaca waa iyaga ethoobia oromism bay noqotay tigray uu ka baxay hadda maalin dhawit waa 5 maalmood ka hor wakiil madaxweynaha tigray uu ku hanjabayay ethoobia hadday nabadgeliya ayna ku wada joogeyn waanu ka tegaynaa wakiilaha mudaharaadka ugu weynaa waa dadko dhan way dhegeysteen shacabka dowladda deegaanka soomaalida way dhegeysteen dadko dhan way dhegeysteen tigraygii magaranaysaa wakiil saa ku hanjabayay xuquuqdii ethoobia waa lagu tuntay magaranaysaa qowmiyad beksi iyo qabiil beksi iyo magaranaysaa waxay ka bilaabeen sheekada 1991 magaranaysaa maanta waxaan diyaar u nahay ama geeri ama xornimo labadaa mid baan diyaar u nahay maanta ama waan dhimanaynaa insha allah ha annaga wayna baran doontaa dowladda deegaanka soomaalida ethoobia wayna dhayalsadaan xuquuqdanada way aaseen intaasoo sanaan xuquuqdanada ka beryaynay annagoo dulmanayn bay dulmi kale noogu sii dareen ma fahanta maanta waxay maraysaa cid walba oo dowladda deegaanka soomaaliya waxaan u sheegaynaa dhalinyarada dowladda deegaanka soomaaliya hadday qurba tahay iyo hadday tahay midnimaan ugu baaqaynaa soomaalinimaan ugu baaqaynaa soomaali garanaysa waxaan ugu baaqaynaa walaalnimaan ugu baaqaynaa war maanta haddii aniga la haysto bidina adaa lagu qabsan hadii garanaysa dhahda qabiil hebel baa maanta ujeedo looga leeyahay iyagaa garanaysa loo jeedaa
عندنا بريبي فوق صبيح ما فين انت صومالي وصومالي البحر ما ويك ويك قلنا تي بي سي برو برو وان كسر الدالي قبيالة فائدة دالي ده وانصوا عرقني ما انت حمار هسه صومالي دنت يعني محيط هاي ميتو بيدا قلب قف انه اوكي نيسا مقرنا عدنا عبد محمد ربع ايضا الحين حاجة عدنا سكرنا عبد محمد ربع بنا كاس كرنا الله بعثنا صنوا قدم بيانين خلاص أرما كأديك تهادنا ميا أقبلك الرأ وحنا أقبلك الرما شعب الدولة تديكن الصومالي تبي وحنا وش يجي قميسي وين ديني قرسي وين ديني انت هالصنان قرسي أقبليني ما انت قرسي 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 بيتين مرتاي نن غير خيانه معموله ما انت مريسا من مقرن ساي تشي لا ده نن بالله صوم مجاوي أو نن أرما أو صوم مجاوي أو مقرن ساي سيدي أسوء أما أسوء شو أما أسوء هذا مش شو أما بتشو جندر أسوء شو أو خلاه ويناقو صوم مجاويان وحنا أقبلك الرما شعب الدولة تديكن الصومالي ويل فكر ninka soo dhalinyara anagu aan qabiil lahayn oo waaltinama oo Soomaali aan wadankeena difaacno Itoobiya waxa naga qaadaan aragna sida way aad u mahadsantahay mahadun mandado aan fikirkaaga Saliim ka warbixintaas wanaagsan ee aad dadka siisana aad baan kaaga mahadcelinayaa ayo walaal iyo salaam ayaa ayo walaal قودن بان ربا انا سو قبطو قودنو وان سو قبطي ان شاء الله وان قاضي تمانتي وانا السلام يا سو دواده ود كو ود قيب قادنسين ان كل بري ود اسكو ورديسين انتي مالنكا او تحينا وا صح قودن ما كو دحاي كو ما سو قبطو ما ياه ها كان كو فهمي kada ya kalaan soo qabtaa qowdhan waan ka boodnay ba waxaan soo qabtay soo diyaariyay insha Allah odone inuu ka hadlo danaha deegaanka iyo shacabku wuxuu ku sugan yahay qofkii war cusub haya oo hadda la hadlayna insha Allah anoo soo kala isaguna sidoo kale yan soo qabtaa yan soo qabtaa aniga soo qab waxaan soo Muhammad Abdi Tolo ayaan soo qabtay wuxuu soo qabsoomay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أدبان كو سلام يا. أنا ملاين يا إن لقاه يا فكرتا. حسوي الدين وحي ما أنت كدا عيمير شو مسح بوها مقلت بوها. صوصاص معها. أنا وحنا أركا أتكب بين آدم كو هنا مسكح على إسكور ريان وقلت هنا كل بشر قاتان وقلت هاد بوح أنا هنا كت لا بقى ذان هنا قلت هيد بانو أركا مجرد هذا ويل كان ذير كواي وحشية يا دول ديان كسب مالد إثيوبيا بولية ما يدتاس أن أفكيها برتيس أتخيل أنا فكر كي جيدة فكر كي جيدة أوكي ما أوصل لين أنا وصل مالي بعنا هاي إثيوبيان منهم ما أوصل لين وحيري دولة ديان كا سومالي دا إثيوبيا مرهدي أوكراي إن إثيوبيان هاي ما ملكه ده وأنا كوكان عسنا أنا وأركت ده كقبة سوما صح أوكي مر هذه إثيوبيان هاي دولة دو حيلها هاي برايم مينستر بيلها هاي برزيدنت بيلها هاي لامي هي وزارة ده أردن باود لسان وهي أي ربطها يدو قبسنا إسا إدي ربطها حري إدي ربطها سوام مجا عابي تتكنو وحن كم من هاي قومي ده هكلا إثيوبيا العسليو الحل كلاجا قاضيو دولة كويس ينو لام من هاي بنانو آمن سنة
أي مرات يعني نصان هاي حكومة دنمارك كتير تي الصومالي ذا كرايم بدن بيكا جلين تد كودا آد بقولي بات هيين دمان أمضى وكودا عبنا يسي I'm sorry ما دوري يا أنا وقف كشاكين يا وحي أنه إنه إسكو سمينا إيا وحاس وحا ما أنت إنه ها إغار على هذا والاركي آنيقا كتشاري خطو كمونا كوين وايو هدي أنه ما أنت ران ملايين سنة وحي نسكو سمينا إنه إنه كشاكين وقتك وإنه قرأ معنا يا ساسترتيت وقال كنشير بانكوراني قلنا يا إغار على هو dadka kala ayaan siinaya adiguna haddii ku soo laabato insha Allah waxaad inooga sheekaysa waxaynu kaga gudbi karo oo kaliya maxamed xamud marin أحمد ودني أن يا ور عصب إنه هيا ديغان كي قفكي ور عصب إنه هيا هل كم أن ها نوغسو إن شاء الله واند سوقبان يا ها واند سوقبان يا لكن فكر في عن ديغان كي نمانتا ميل حنبو تشوغا ما ها إنا أينو هبل با وحا سمية إيو أي أي ذيبا وحا سن إنو كشاكي نما وحا سوو إنو قدعي وإنو قدعي وحا دحذان إنو قدعي een uma soo qabsoomayo wiilkan hayga raal ahaado bashir baan soo qabanayaa insha Allah haduu soo qabsamo hello ah fiican tahay walaalihiw khayr raaye taa taa aad baan ku salaamayaa barnaamijka hadaan ku soo biiray hadaan ba soo galay hello wallahi walaal dadkeena ma garanaysaa wax waa sidan iyo wax harto la isku tilmaamaa Soomaalida kan iyo Soomaalida kan inagu Soomaalida Soomaalideedeenu nahay wax la isku haystaas imaaha ma garatay naxam background kaaga soo saaro calanka kaliya ee nool leenahay ama wadanka ahaama maamul goboleedka Soomaaliya ah xidigta la soo saaro een waxa weeyaan dadkan oroma hadda dad oo dad u liidato afrikaan liita afrikaan hadda inagu inagu si inugu sii amartaagleen maayo mafaal oramada tabta loo dilay waynu naqaanaa in inaguna 7 kan maxaa ku dhahay taariikh cusub inuguma yeelan kartay inaga in Ethiopiana inaan qudunkeeda in badan baan ku hoos jireen aan ka dhaxbaxan waa mid la wada dareensan yahay oo inu jecelnahay isma magaceena ka weyn isma ma qaadan karo Toobiyadana way sii kala tagay inaguna waa marka hore waan ka tagsanayn danteena baa isugu haynay iyo goorman isku filanshayna soo ceshanay waxa weeyaan oramayadii baa walaal balona fan ku jirta oo da warsanaysa marka dad deegaankeenay kuun gurweyn tahay degmooyinka strategiga ah ee maxaan ku dhahay misin mooyali hadda waad aragtaa dadkii hadda ugu deegaanka awl hore degmooyinka nabada qabay oo dagaal iyo xabad iyo sii baranin bay hadda ku istaagayaan waana wax la isaga dambayn doono sax waa wax la isaga dambayn doono marka ninka ku hamiyahay sidaalka meesha ugu dambeysa ee ku jira qoraxay baado oromo ah oo ka yimaada ka asaba tafaari ka laga soo asaba tafaari ku dhashay inaad wax suuroobi ma waa cabdi wala qofa hadlaye markuu ka baxaan soo qabanay ina irmo fikirkiisa aanu qabnaa adaan fikirkaaga qabnaa kala wada dareensan yahay baan qabnaa waanu istaagi doonaa awl hore inagaan israacnayna oromo waa suu raacnaa
inteeda milyan ay ku faanaysana halka qof ee Soomaali wuxuu u dhigmo waa la garanayaa oramaha aad iyo aad markii awl hore usoo halgamay oo hadday meesha ay ka saareen oo iyagana qanijidka ah oo xaasidiinta ahaa oo tigreeg ahaa oo farabadnaantana iyo dadkeena ku haystay inta ay usoo halgameen kuwiina waa ka dhexbaxeen inaguna waa ka dhexbaxaynaa oramo shinshini ha haysata adhi sababaha awalaa qabto صح وي سيدا وي لكن تجينا كتالين مايسو مو يالنا كتالين مايسو ان وردير يقول رحينا كتالين مايسو أرامو وأرامو ودون كوحين حتى صور دالان هيان إنه هنا واهرين دالان دقال باين تاين لغا صور ريبي نين آن ولالكي أمشيدة نمسو وان راو إنه مجرو إريتري يهو وسامين بين الدون كوكولة أنا هاي أرامو وفرباني كلي أسامين الدون كوغوله عن دقال لمن inay inaga hadda inagu waxaan wax la qaadan kara maaha aad iyo aad ama ha soo islaamo ama islaam ha sheegto ama gaal ha sheegtee inaan caqiido lahayn aniga abiy axmed kan iyo waa dameer iyo labadiisi dhagood waxay ii kala wadaan ahay hadduu islaamo diinta islaamka lagama xig kawaa kule waa islaam oo ninkii horaa marka hiboy aadan kuu salaamaya barnaamijka halkaa ka sii wad oramada hala buufiyo dadkeenii bay hongo ku jiiday maxaan ku dhahay dhulka ku jiiday waa inuuna kala dambaynaynaa waynuuna iska celin oramo down baanu leenahay iyada iyo waxay wadatay iyo wixii taageersanba dhulka allaha la gooyo dhulka allaha la gooyo oramo naclad baa ku taalle waa wax maxaan ku dhahay weligood say axmaaro ugu dhex jireen kooda kiristanka iyo kooda islaamku waa masaa darajo waa kuu waa ku goobanayaan waa dad dadka goobta waa dadka wuxuushta oo dadka mideeya biri mageedada ma kala yaqaanaan soomaali waa u soomaali sax bayna siyaasadaasiratahayaga soomaali waa u soomaali haasana waxaaqaadane maanta xataa jaarisihii af soomaali ku hadlahayey baa iyo ku istaagahayaan iyaga soomaali waa u soomaali ma fahan sax marka waa xuquuq weeyaan waa luuqada ma ku hadashaa waadaogeed gabadhii jabuutiyaanka hayday ku direen har ciddii soomaali waa soomaali in ma reexaan oo hadda ila soo hadlayo buka war waxaan ku idha awal hore bukaya ila soo hadli jiray adeerka ogaadeenka wuxuu ku leeyahay anagu in ogaadee baan hoos tagnaa koodaamkiinu oran buu hoos taga wax noocaas oo yakhiqsi iga sheekayn jiray hadda ayidii awgii baa lagu istaago la dilay war waxaas intaad ka sheekaynayso qabiil walaal waa hore laga gudbay aynu ka gudanayno soomaalnimadeena difaacanaan kulahaa aad iyo aad marka soomaalinimadu ha noolaato israac iyo midnimadu ha noolaado tushuushkan iyo dadkan maxaan ku dhahay warka tafsiirku waan ka badinaynaa insha allahu tacaala oo sida xun u fikiraya khayr baan kuu rajaynayaa dadka soo wada qabo dadkii baa sidaa nalama weydiin jirin wallaahi baabiliyi markay low iska ku yimanayaan toban haddaan dul marro oramo $500 waxaan dhan inaan iska bixin jiray tii bay maanta noo xayisiin hayaan firdowsama kusoo qabtaa aawe gabdhihii yaakhay wiilasha unbaa hadlayee dumarkii meeye dumarkii maanta dulka qabtay militarigu ku saare ya gabdhaha la wadaag barnaamijka wiilasha la wadaag dadka salaam baqarsooyo walaasha qaal ayuu numacaan waan ku salaamayaa fikirkaaga saliimka ee wanaagsan ee soomaalinimada ku jirta iyo wadaninimaduna aad baanu kaaga mahad celinaynaa aniga iyo shacabka ku daawanayaaba ayuun asalaamu calaykum ayuun soo galgala soo galgala maxamed cabdi ninkii aawa war baan hayaa maanta dhan igu wareerinayay deemo war baan hayaabu wiilkani leeyahay bal hadda u samro u dulqaata warka haynoo soo gudbiya insha allah ileen war unbaynu wada sugaynaay soo dhawow duqow soo dhawaynaa ya salaamu alaykum calaykum waraxmatullaahi waan aad baan ku salaamayaa banaashkaad wadana waan kaaga mahadcelinayaa markii kulan wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh sidoo kale waa xilli dambe oo laga yaabaa inaan si fiican dadku ay inoo wada tiirsanayn waa laakiin waa fiicnaan lahayd inay dadku soo wada galaan
horta walaal jigjiga iyo xaaladeeda aniga hadda xilli afar saac iyo wax hayba iigu dambeysay waxa weeye jawigu waa degan yahay laakiin waxa weeye siyaasadda guud ma degana aada bay ugu waxaysan tahay shacabka jigjigana heerkii la rabay soddon sano ka hor laga sugayay ee kolley caawa aada u fahmeen baan isleeyahay sax maya inaad mar un wax fahanta waxay ka fiican tahay inaadan weligaaba wax fahmin soomaa aad iyo aad boqolkiiba boqol qofka bini aadamka ahaa marka uu wax fahmaa ugu muhiimsan waxaan soddon sano ka hor lalahaa warfahma iyo dadkii ahaa itoobiyaar insha allah haye itoobiyanimada ku faanaynaa dadkii lahaa oo caawala soomaalinimada ku faanaynaa soomaalinimaana deeqda inay leeyihiin alxamdulilah rabbil caalamiin sax ogaadani ha xorowdaaba ka maqlayay iyagoo markaaay sheegayaan macalamadii oo nala fiini caawa jigjiga ee derbiyada laga wada suray baabuurta lagu wada xiday sax weyn qodobo kale oo xasaasi ahana oo inaan hadda publica inaan idinla wadaagana aanan jeclayn waan lay waramay laakiin waxa weeye siyaasadadka ma u la baahan yihiina wax sikret meesha ma jiree dadka u wada sheeg waxaan anigu inaan maqlo rabo dadka dhan way rabaan waa sax laakiin waxa weeye siyaasadda waxaa laga yaabaa waxa hadda inagaaheecadowga laftarkiisa inuu ka faa'iidaysto oo waxa weeye inuu farshiliyo siyaasadda isku dayo maya wuxuu sir ah maya wixii sir ah ma rabno inaa banaanka laga sheego laakiin wixii shacabdanteena ku jirta sir ah weye taayada dib baan u dhigayaa waxaa laga yaabaa habeen dambe iyo wakti kale inaan kula wadaagi doono insha allah oo ku saabsan waxa weeye waddankeenna horumarkiisa iyo xorriyadiisa guudbadanbaadgabatay marka qodobka kale waxaa weeye muhiimka ah inaan isfahansiino qalalaasahan iyo waxaan hadda ka dhacay maanta waxaa ka dambeeya waa ra-iisul wasaaraha etoobiya iyo qolada la yidhaahdo dulmidiid la baxday weeye oo is wada socota reer jigjigana caawa waxaan si toosa u wada sheegnay qoladaas inaysan soo gelin waddanka intuu si kale ka noqonayo ay halkooda ay noo soo dhaafin dulmidiid dulmidoon baanu bixinaa annaga haye waxa weeye dulmidiid waa nimanka etoobiya ay soo dirtay inay qalalaasa maanta la rabay inay jigjiga ka dhex khudbadeeyaan madaxweynena inay halkaa loogu doorto ka dhex khudbadeeyaan maanta jigjiga la rabay bay ahaayeen cabdiile cabdi maxamuud cumarna la qabto oo addisababa la geeyo barnaamijka la waday kaasuu ahaa laakiin way ka fashilantay oo ilaahay mahadii way ka fashilantay alxamdulilah inaan ka fashilantayna aad baan ugu faraxsannahay boqolkiiba boqol annaguna waxaan leenahay waxaa la iweydiinayay reer jigjiga caawa waxay iweydiinayaan dhallinyaradii onalif may away ciidankii onalif may waxaa la iweydiinaya waxyaalahaas ay ka mid ahayd anna waxaan ugu jawaabaya waxay ahayd markaa inay soo socoto maan u sheegay dulmidiid lama caayo waxa lagu rag soomaaliyeed waxaa la rabaa laakiin walaalaheena dulmadiid waxaan leenahay wixii aan dib inaan oga baxna aan rabna inay dib noogu celiyaan ama waddadii dib noogu celiyaan wax aan fahannay oo shacabkaana ilaahay fahansiiyey oo xukuumaddaana ilaahay fahansiiyey inay dib noogu celiyaan iyo ina isku dayn qodobka kale waxaan leeyahay waxa weeye arrimaha ka socda ha la taageero waxa weeye ethoobiya iyo oromiya tigree habeen hore shir buu qabtay ninkii samoore la odhan jiray gooni ugoosad buu ku dhawaaqay oo yidhi annagu etoobiya ka mid ma nihin ciidamada etoobiyana ha ka soo baxaan waxa weeye ciidamada federaalka ha ka soo baxaan waxa weye qof shacaba soomaaliya meesha lagu arkana ha badbaadiyaan buu yihi ciidanka tigreeg yuu samora ku khudbadeeyey kolley naxariis kama aha laakiin waxa weeye waa isxulufaysi bay ka tahay maye horta bini aadanka dhanba waxaa isu keena uun labada qof ee isugu neceb haddana dana ay isku fushanayaan waxba nagama gelina caydkooda laakiin maanta qofna garab istaaga waanu u baahan oo etoobiya dhexdeeda ah soo maaha
هذه آد بقول كي بقول إن وحوي أرمنا وحكي عنا يا وسياسيين تودا ولكن مركو مريكا مريكا كمركو كدقي أبي أحمد رجي جرب كيسي استجيا هاي شننا أرمي أو ملح أو جرب كيس من ما موجب هاي أو أبي أحمد كم دي هاي أو ك مدحوين على كل الكم دي هاي أو كيم عارة كم دي هاي أو كيس صحافة كم دي أفر أفر تلاس أزجرب استك يكيم برلمان كاري أيوة والله اللهم السلام يا برنامج كذا هذا سوى بسي أحد بعض المطلوبين كذا مدعلينا إن شاء الله هذه يا هذه أنا ساسو كلا ولا شيء أحد بعض كذا مدعلينا يا سيود هل كان كسيود إن شاء الله كل سنة يا نعم إيرفون بايدي كذا أيوة رياح حاطكوا عراطي تلميذ أفق خرج أي بات هاي أم بات باللوده بالصوت قلب حاض هاي ساعة من كصوت قطعي ولكن كده جسنا ويل كان تلميذ متلين يا ديارة يا ديارة ورها يا أم صوت قطعي صوت قبل أحمد عبدي هيو هاي إن شاء الله قفكم كلية فرصة تاقينا أحمد ديري حسن هيا إن شاء الله هيا قارغ الوقت علي سلام ورحمة رياح سودو ولا لوك سودو وينينا ولا لو عندو حياة بدل ما أسوكي مكفي عن هاي وانتظة تنال المية طاي مركب ليشك عايزين وانتظة تنال عيال هاي سودو وخبر يا way walaalay ma ay tamayn balse waxa iga xanaajisay meel Soomaalinimo laga hadlayo oo dulmadiid iyo carur dhex kareeyay meesha ka saay xanaajisay ma khurad qabtay haye marka aniga walba eeg walaalo qof imika waxa loo socdaa waxa weeye in la hebel hebel isku haysta ma aha Soomaalinimo iyo inta lagu doodaa ma fahantay kiya marka in Soomaali isku jeesado qabiil qabiil hadana imka loo jeeso la kala baabaa Soomaali hadana faras laga shumaa oo laga qurux badan saaray guud hadiya ma fahantay waraalo tibaad aridu nasri adas sibarle aspetta un attimo per quale sta parlando aspetta magari te waraalo prima mettere la mia faccia marka hadalka wiilkiiru baaniga iga xanaaji waxaan aqay waxa ahayd annagoo maanta ya banayno islaay wadankii maxaa ka dhacay maxaa isay wax u jiraan anagoo sidee kala wareersan baadna shikraybiga ka yar arud ma baatay إن شاء الله وحان سوق قبنا يا دكتور كلا عبد ولي سهل دكتور دمانتي وانا ذي السلام يا سيدو كلا إن أي ضغط عليك كل مية وقاعدين شو حلا سنني وعبد بس سمي يوحان بنوقة بلاوي يعني بالانس كسوق قتلو Hello. Legacy. Uno kuma maqale, kuma maqale. Raala ha mar kale ku soo celi insha Allah. Qaadaa ugu go'anna. Firdaw awide. Chow xawan soo qabtay laakiin jeecho waxa sawta shib uun tiriyana eegtay uun. Soomaa oo wax yar sheekana iyagoon. Gabadha ugu wadanisan maanta dadkii dhagaxa xabashida iyo qotida. Guurada la kaga saaray meesha waxay ahaayeen dumar bay ahaayeen dhaxal xidhay leen rag meesha ma joogay rag waa isku oo salaam aleekum walaashay soo haysta isku mashquul wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhaw macaan
ولا المعن سيادتك في عن سادية الحمد لله ونفرته وسعدي ما شاء الله رب المحاذا يسوي حان كورمان طلما نقوي دل كينا متشوه ميل ما يشنو طرياني اللي يريدان كوي ياي ولا لسان بينو وذوي نعم ماذا حاوحا نحرن هاي ماذا حانون بان نحرن هاي شيف ما تشيرا وقت كنا وكلوان قورين والله أنا ويبني أنا ويبني أنا ويبني هاي ولا بركة ما حيكون له موقتا ولا معان والله بالله والله دي وحنا الظلمية مقارنة سنة سهرت أرم إيوه مقارنة ساي إتو بيدا أصلا لما أقول أحسن أنا قد يدنا سو مو قد قار يعني نستعب نوع يعني قد ما أحسن هدو إلى هذا هذي لا هي نقدر بقول سيدنا نرت إننا جنري كل ده حق سيدنا وهذه سو مال فرو نقطنا مقارنة ساي وحنا جهلا بيا لكن سف فريكي قد فول ما دغدا هوري سو مالك وما مالي هذا هو إذا سكت دوبنا يوين جن اللي كفايد سن حقنا ده حدنا ده حدنا بين لوس هذا سن كريا ولا سو مو قد تتكود بدن يا عدوين تيج ماشين يقص بقول يا لقي يا بتد ده حدنا يعني قرب سنين حندي لا أنا جو شيء لا ده كاسي هكذا بحان يعني كرنا إذا يعني قال هذا أوراي توبيان كقرب سينيو أنا كهان لو صفتا مندي لا يو دت كدور ديجين كا أدي يا أدي والله أولاي بالله تلا إلهي النص على صاحب خور حان إن شاء الله ونسود عيننا قال هذا إن شاء الله ونكبول اسم دونا هدو إلهي ده ها هون ونكبول اسم إن شاء الله وانتو عيننا فعلا ما قدرنا دعك لي طلع من بانو حلو بهاي حاول حاول أوكي أنا الله يشكي ولا قشرت إنترنت ولا قشرت التليفون ولا قشرت مش الإنترنت أدي له ربي أنا ولا قشرنا يا إذا كو حتى دقالة يا دم لا دقالة دقالة لو بهاي إنك أي دقالة أو إن دمان تن لحد حرنا أو إن لعك تأي ما يعني لا إسكت دفاع إنه هذا وين هرت بلاي ما أنت بلاي بدل ما دعين لكن أنا السنة من سنة فردوسها وحنو مالنتي ما أنت دعوة تقدر إني سوصلته مركو حاندي لك سيد حدرة أو سيفي شنالة أو وحول بسيو قادة والله سيهز تلما أجي وحن صعبة أيان هذه أدوار سداوية ها إن شاء الله ولا هاي ولا تانك سومات سنتاي سداوك الله ولا لون كاجم هالحلينا فكر كاجوناتن هيا ولا المعاد ضاع على ظاهر الله سوري وانكو بلاضي تعالى وانا ساقه يقرر الله قدوش على ظاهر نزقاقات والعالم كان واكيد ديغان كدي ديغي شعبك نبدقلية دا كدن بايسا رجدا حول داقتا نمدينا عقار كوا برواقة ديا حا كوكو داعي ما اتوب بيها ماشن كو قرا واكيد دولة ديغان كس صومالي دا دي اغا عادي سكتقنية وعالم وابلغة درين يا مانتي ياهو فردوسة اوليو أولي أي ما كصاقة ثورة على قبلها نبها هنا هي وأنا نسوق أنا يا إن شاء الله هاي أولي فردوس أولي ما يحضرت الروح فرس أولي أنا فردوس أولي أنا أملي وأنا صوف وحن سوقت احمد الو السلام عليكم عليه السلام ورحمه الله هون مراكسنت هاي ها والله صحت هاي ايه تن ولا سكر عفمات كاغا الحمد لله والله بقلب قلب تي حتى واحد لان دير لاين حتي واحد سياسات لو دبل حتي حبلي انه وحن كور ميشه والايا هي مقرتين هي ان inagu hadan nahay Soomaali dawlad deegaanka horta mid baan ku sheegayaa haa siyaasadu ma aha inaad markasta dhibaato sameeyso ama ka hortimaado wixii markaa jira ma garato mhm wadamada waaweyn baa waxay u tanaasuleen inay maartay
adima kula tahay waddan 60 milyan ah inuu guumaysan karo dad 500 milyan. Hadda waddanka ingiriiska waa waddanka guumaysta adduunka kale, bar ma garad waddanka intaa la-eg yar ee maanta 60 milyan markuu guumaysanaya adduunka kale barkii, dadka waddan kale way iska celin kareen, way la dagaalami kareen. Haye, laakiin wax kasta siyaasad bay looga baxaa. Haye, innagu maanta markii lahay Soomaalida ee ku nool waddanka Itoobiya, waad ogtihiin waddankan amxaara kasoo tirin jirtay taasoo qarni. Haye, amxaara maanta caasimadii maysan qaadanin, caasimadii labaad maysan qaadanin, madaxweynaha xilka ka degayn ayaga may qaadanin. Maxay intaasoo dhan u talaasuneen? Maxay u talaasuneen inuu waddankaas haysto luuqadooda lagu hadlo? Intaas ayay waxay u tanaasulay inuu waddankaasi macnaha uu jiro ayagana ay ku dhex noolaadaan, ma garato? Innagu haddaynu nahay Soomaali, waxaan nahay dad aad u fudud. Haddaynu ka dowlad ahaan ka maamul ahaan dowladyaanka Soomaalida markan ka hadlayo, mayna dhisnayn maanta, ma dhisnayn, dadku ma haystaan dhaqaale, ma haystaan hab ciidan oo ma dhisna, hab rabsha oo ma dhisna, Ilaahay ku ruunaya hab dhaqaale. Tusaalaan ku siinayaa maanta, korontada oo keliya haddii la gooyo maanta jijiga ma yaallo, hal ijiino magaalada koronto siinaya ma yaallo, taleefan ay ugu isticmaali karaan oo gaar u lehin ma haystaan. Okay, adigu haddaad maanta doonaysa inaad samayso inaad ka hortagto Itoobiyada kale inteeda kale, maxaad kula xidhiidhaysaa qabri dahar markaad joogto meeshaas jijiga? Waa waxba. Okay, taa marka maxaa la sameynayaa hadda? Maamulka hadda aad calankiisa meesha ka muuqday waa maamulka Soomaalida maanta jirta ka dhigay fadhiidka. Tusaalaan ku siinayaa Cabdi Maxamuud Cumar, intaan la dooranin dadka Soomaalidu waxay ahaayeen dad dagaalama, hadday tahay jabhado iyo hadday qabiilo leeyihiin, dad waxay ahaayeen hubaysan oo hub haysta. Laakiin maalintii asaga lasoo doortay muxuu sameeyey? Inuu wixii jabhadana ka dhigay, inay qabiiladii wixii qabiil ahaa hub haysta laga qaada. Hadda maxaa xal? Hadda waaba la ina qabsaday. Hadda maxaa xal? Wixii dhacay dhacay, cidna qabsatay walaal ma jirto, ma garata? Horta mid baan kuu sheegayaa, dhulkan innagaale Soomaali baa leh, nimaan madaxweynahayna Soomaali kama noqonayo, nimaan Soomaali ahayn madaxweyne kama noqonayo, ma garata? Wuu ka noqonayaa maya, anaa kuu sheegay kaad horta aan aragna boqomada joognaysho maaha. Waayo hadduu nin Soomaali ahayn madaxweyne ka noqdo, kilka maxaarada nin Soomaali la geynaya markaa, ma garata? Okay, innagu maxaa inoo roon maanta? Horta dhulka innagaala Soomaali baa iskale, nimaan Soomaali ahayn nin madaxweyne ka noqon maayo, nin aan wad aan Soomaali ahayn xafiis ma fadhiisanayo, ma garata? Tan kale waddanku waxaanu leenahay gobollada gobolka ugu dhaqaalaha badan ee shidaal kale oo may ku nool yihiin xoolaha la dhoofiyo waddanka. Hadday noqoto beero okay, maxaynu kaga bixi karnaa taa inaynu hadduu maanta xaaladda xumaatay inaan inagu Soomaali ahaan oo arrinkan si degdega uga hadalno oo maamulkeenna annagoo aan dhisanno? Marka hadday noqonno dad fikir ahaan u dhisan ayagoo midaysan, waxaan noqonaynaa dad la jaanqaada ummadahan faraha badan. Hadda laakiin aad u tidhaahdo aan dagaalanno, ku kalena wuxuu ku dhihi ma dagaalamayno, marka waxaad noqonaysaa keliga. Marka taa waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah waa inay arrinkan si degdega uga hadlaan. Haddii maamulka Cabdi Maxamuud Cumar meeshu ka baxay kii horena, inay maamul Soomaali leedahay lasoo dhiso. Innaga gudaheena iska dayno nin jeclaysiga ama jabhad gooni in la taageero ummadda Soomaalida. Wax dan Soomaali baynu wadana, laakiin qurbaha Soomaali kuma nihin, run baan sheegayna. Marka Yurub joogno iyo Maraykanka waan kala sharnaa, qayb waxa u sharaa ONLF, qayb waxa u sharaa DDC, qayb waxa u sharaa Itoobiyada dhexe, innagoo Soomaali inteeniba been baa la sheegayaa. Waa siyaasad dee, qabiil maaha, siyaasad un baa la kala aaminsan. Maya, qabiil maaha, waa run qabiil maaha, laakiin waa siyaasad aan aaminsanahay. Okay, maanta waxaa lagu yidhi markaad joogto adoo Soomaaliya magaalada Stockholm ee Sweden ama Norway markaa joogto Oslo, diyaaradda Ethiopia Airlines fiisalaan baad ku raacaysaa markaa ka duulaysa halka adoo Soomaaliya ayaa uga degaysa Addis Ababa. Haye, marka Soomaaliga kale ee waxaan ku meel gal ka yimaada loo diidayo adigoo Soomaaliya fiisalaan uga degta halkaas, maxay tahay macnaheeda? Waa dadka laga
jeclaysanaya dadka maaragtay inay xagga jeclaadaan baa la doonaya. Marka innagu wixii hadda tegey way tageen. Horta hadda calankana wada inuu saxayn soo moogid. Maxay? Calanka imi ku ag yaallay. Calanka imi ku ag yaallay ma saxna. War wax doonaa kula saxnaada, wax adig kula saxan ma sheegaye. Waa maanta deegaanka calan kaan doono haddii aan inagu deegaankeenu gacanta ku maya kan calankan calankan laftiisa ma saxna sababtoo ah markii ismaamul calankee saxa marka waa run mid walba maruu kan ismaamul kii Soomaalida kii Soomaalida xagga dambe ka jirtaa saxa walaal kan aasha geela la geliyey ma ahayn kii Soomaali ku heshiisay markii la sameeyey ismaamulka Soomaalida laguma tarin isagii oo saa u baahanay Itoobiya loo wada shaqeynayo waa run waa run aan kugu celiyo markii maamulka Soomaalida la dhisay 1993 magaalada dira dhaba lagu soo dhisay calankii Soomaalida markaa lahayd wuxuu ahaa kan kale kan oo xagga dambe kaga jirta buluugga Soomaaliyeed iyo xidig cadaana xagga dambe kaga jirto. Okay, hadday maamuladii kan maanta aan wadanka waa la qabsadeed leedihiin awalba tikreeb aan haysta maanta oram ay ku cabaaday lagashadaba tikreeb aan haysta maxaa isugu keen dhaama walaal waa mahadsan tahay ku waraab islaana noor waa ku mahadsan ku waraab islaana walaal noor inshaallah adiga mudan walaal laakiin waxaan la leeyahay waxaan wax wal qabsaday ma jiraan wadanka lama qabsan ummadda ayaa dhulkooda leh ciddi maartay markaa rabshado kicinaysana dawaciddana gaara kale dadka laakiin shacabka dan oo ma aha inay shaqsi taageeraan yaan soo qabtaa yaan soo qabtaa oo aana caloosha ka hadlayninoo qalbiga ka hadlaya qof caloosha laya uma baahnin waxaan u baahanahay qof qalbiga ka hadlaya iyo walaaltinimo iyo waxaynu kaga gudbi lahayn waxaan qof ka hadlayaan u baahanahay dib haddaan fiirino qof gadaal saa u eegaya horey uma socon karo horey inaan eegno ayaan u baahanahay marka qof horey fiirin ayaan u baahanahay yaan soo qabtaa aaway ninkii lahaa war cusub baan hayaa ee warka cusub noo hayay wacays wacays ow soo war cusub baan hayaan baa leedihin haddana waxna ma sheegaysaan niyo waan ka yaabay bee aga waa sidee Hello, assalamu alaikum. Alayhi salam wa rahmatullah. Waan ku soo in soo wada qabanaya insha Allah. Hello. Awala waan ku maqla hadal de. Yeah. Hawra. Ta. Mhm. Hello. ninkii dhannaa ee lahaa war baan hayaa war baan hayaa war baan hayaa marka soo qabanay usoo galaanu farkanaxaya insha allah waxaan rajaynayaa inaad mar kale kusoo laaban doonto Wiis King Mustafa anu inkastoo aan jeclayn dadka magacyada yar yar ee sida ugu qoran yiin oo aanan kala garan inuu Soomaali qofku yahay in kale haddana yaan soo qabtaa aadan jeex xuban soo qabanaya insha Allah gabagaba yahay haddana isoo diyaariyo qofka doonaya inuu hadlo qofka doonaya inuu hadlo haysa soo diyaariyo ha dhaho aniga isoo qabo anaa wax saa iyo saa ka hadlaye waa inuu dhahaa si ay warka noogu degdego qofka hadlayaana ha inoo dedejiyo warka oo iyuna aad ugu sii daahin dadka kale waqtaas iyo insha allah aadan jeexow soo dhawow soo dhawaynana walaale Hello, Alan. Ma'ruf, deg. Waan ku soo qaban walaal. Wiisna ugu soo qabsami waaye.
هو عايز محمد مرة بعد كساقة بتاع سو أديجي عرري أني هاو هي بلوان كوكو سو علينا يا هي ساقة أنت هذي تلوم بعد شرطي بي ألو ألو ها ولا هلو وعايز وينكم إسماعيل قبو مرسل مرسي مرسي صاقر وصو قبتمي وهي ان وقتك ايي نغ دمادي دمانتين وانا السلام يا وانا تكون مهتسنتين داوشدين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وقتي ضل لقاته ويدينك اوغو وناغسن وقتي اوغو وناغسنا ايان ودا قادنا ان شاء الله وحان الله كرجين يا باذن الله كريم ان او وركن ورك فيعن اينو مقلي دونا بري ان غوين ما حسن هاي لكن بري نغو فرحسن ان اينو اسكو سو نقنا أيها الأخوة الكرام، دمانتينا وعن السلام يا ولا الله يعني.